بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي هو الحريص تمانتا إن كستولي إسنك العدين أنت كل بطيء أنت كل أوعنتي لكن dib waajira intuu la yahay waxaan leenahay ilaahay noo yasiro xarunta gobolka banaadir maanta qara xaka dhacay sida aan wararka ku maqlayno gudaha ayaa loo galay qaraxa wuxuu ka bilowday gaari waxyaabaha qaraxa lagu soo xulay gobolka banaadir afarta jiho waa ka xiran yahay waxaa su-aal leh oo la isweydiiye u baahan qaraxan xagguu soo maray waa in la isweydiiyaa sida aan ku ogeyn gobolka banaadir jidka ka imaan jiray meesha la dhihi jiray kuraaj jasuud oo hadda moolka laga dhisay iyo kii wakaaladii filimada meesha ku tilaasan moolka ku yaalla jidkaas dhanba waaba xiran yahaba. Dhinacan kale ee laga aado kaniisaddii xaggeedana jidka ka imaanayana asna waa xiran yahay oo gadaaluu ka xiran yahay. Jidka ka yimaada Shangaani ka yimaada meeshii safaaraddii hore ee Mareykanka u degenaa jiray dadka yaqaana yaqaana iyo Sharera Phone Photo and Artist iyo bankigii ganacsiga asagana baabuurtu waa martaa laakiin bankiga ganacsiga ka leexataa waxay aadaa kawaanka Maleega iyo Siciid Baqashna halkaas biraa ku go-an waa xirintaa luuqii wasaaradda maaliyadda ee degeneed gadaal jidkii gobolka Banaadir gadaal ka maraayay ka dhacay suuqii Xamarweyne asaga waa xiran yahay. Intaas waa tilmaamta gobolka waay. Wax gaadiid ah oo mari kara ma jiraan. Gaadiidka maraaya waa gaadiid haysta ID card ama shaqaalaha gobolka ID card ka wata ama shaqaalaha dowladda oo ID card wata ee ciidanka kaliya mari kara. Shaqaalaha gobolka ka shaqeeya kuwooda gaadiidka wata waxay baabuurtooda dhigaan oo baarkin u tahay qofkii yaqaana yaqaana hotel culuba oo la burburiyey oo barxaddii hotel culuba oo la baabacsay oo dhul bannaan ah oo aan hal bulukeeti oo hotel culuba lagu aqoonsan mise meesha ku oolin ayaa gaadiidka gobolka Banaadir la dhigaa. Qofka shaqaalaha halkaas u dhigta waa soo lugeeya masaajidka Arbaca Rukun yuu soo agmara waxaa hugo-aan meesha ganjeel jidkiya waxaa laga sameeyey ganjeel meeshii la dhihi jiray kafee nusunaale waxaa ku go-an ganjeel ku go-an. Waa tilmaamtii dadkii reer magaalka ahaa u sheega soo galootii u sheegi maayo ma yaqaana waxa aan sheegayno kafee nasional iyo sartii mataqaan uu laayo iyo ilaahay kuuma sabadiida muxuu ashilay misiyoori iyo ma yaqaanaan kuwa hadda jooga ma yaqaanaan u sheeg waxa way dadka hore u sheegaynaa. Intaas waa xilaltahay shaqaalaha marka ayagoo lugeynaya ayay waxay kasoo laabtaan masaajidkii Arbaca Rukun halkaas ka soo laabtay oo ganjeel ku go'an yahay. Ganjeelkaas waa la isku baaray jog bootiga ku yaalla waa la sii gudbaa haddana waxaa la sii maraa meel kale oo xiran oo kiisida ka sokeysa meesha kiisida ka sokeysana qol ku yaal qolkaas waxaa la maraa iskaan la maraa baasha iskaanka eedaa la maraa qofta gelaysa iskaankaasay maraysaa suunka iyo kabaha waa lagaa fura halkaas dadka dhex baxe. Iridda gobolka markaad gelaysidna sidoo kale iskaana la maraysaa.
sida aan warbixinta ku hayno waxay tahay gaariga qaraxa wuxuu ka soo galay gadaal suuqa xamirweyne ka yimid birbaa meesha taalla oo ciidana jooga birtaas waa soo dhaafiyey gobolka gadaal derbiga dambe ee gobolka ayaa lagu qarxiyey baabuurka lagama soo gelin albaabka lagama soo gelin waxaa laga soo galay gadaal laga soo galay gobolka waxaa la yaaba marka gobolka gadaashiisa laba biraa taalla baabuurkaas labada bir isaduu ku soo gudbay iyo ciidanka soo daayay ayaa meeshaas faraa ku guday halkaasuu ka soo galay derbiga dambe ee gobolka banaadir ayaa gaariga lagu qarxiyey derbigaas la qarxihayo gobolka markii la degay oo xafiisyada la sameeyey xilligii muungaab yaa shaqaalaha dowladda waxaa loo go-aansadeen in lacag laga jiro shaqaalaha gobolka banaadir si ay u dayac tirtaan xarunta gobolka lacagtii la aruushay waxay ahayd $4 million oo gobolka lagu dayac tiray qandaraaskaas waxaa lagu bixiyey qaraabanimo iyo inadeernimo iyo saaxiibkay waaye iyo qaraabanahay isku jufaannahay iyo waxaa lagu bixiyey oo kale waa ku siiha qandaraaskaasi aniga maxaa ii keenay qandaraaskaas anaa ku siinaye maxaa ii soo celiha aniga lacagta waa kala baraheynaa hayo noo kala bar lacagta derbigaad marka gadaale ee gobolka sidaasaa lagu dhisay sidaas ayaa lagu dhisay waxaana lagu dhisaa waxay ahayd lacagtii loogu talagalay lama gelin feerkuntiladii iyo shubkii iyo birtii adkeed lama gelin haddii maanta derbiga dambe ee gobolka si fiican loo dhisi lahaa ama loo adkeyn lahaa lama awoodeen inuu qarax ku dibo derbigaas laakiin waxaa lagu bixiyaa waxay ahayd musuqmaasuq iyo inadeerimo iyo anaa qandaraasi ku sii haya meeshan shamiindo beenbeena iyo xoogaa iyo rajaay iyo mataqaanaa fiilo mataqaanaa number quatra ah geli ma garatay oo mid yararta ah geliyo ku shuba riji naga mari naga maraakuus derbiga waa isla aan lahanno wixii ka soo baxayna aan kala qaybsanno ayaa lagu bixiyey khasaaraha ka dhashay arrintaasaas loo fududaystay waa tan maanta la arkaayo waa midda maanta la arkaayo waana sida lagu bixiyo qandaraasyada lagu bixiyo waay lagama feejignaado lama kontaroolo kan qandaraaska bixihayaa shirkadda ku jira oo sheer kula ah raba inaad lacag u soo celisid kii wax dhisaayo faa'iiduu ka rabaa kii wax dhisaya qandaraas qaata faa'iiduu ka rabaa kii shaqada iska lahaana wuxuu ku leeyahay war lacag yar geli meeshaane qandaraaska adaan ku siiyey kambariga lacag yar meesha geli ee xoogaa yar wax nagu soo caymi taasaa marka waxay sababtay maanta wixii ka dhacay gobolka in gadaal inta laga soo maro ciidanka ay soo daayaan baabuur qarax wada niman hubeysan ay soo dhaafaan derbigii gobolka dambe lagu dhufto gobolka gadaal laga soo galo waxaan aada ugu xumahay shaqaalaha gobolka banaadir oo ay tahay meesha keliya socodkaygu ku badan yahay ku badnaa ama ku badnaan doono waayo maadaama aan dhismo ka shaqeeyo shaqadeeda ay dhismo tahay dana badanaa gobolka iiga xirnaa oo ku saabsan inaan ka qaato qandaraasyo saaxiibo badanaan ku leeyahay shaqaalaha badankood waa isyaqaanaa asxaabtiida waaye waxaan ilaahay ugu baryaa in ilaahay ka badbaadiyo shaqaalaha gobolka kolleyba waa qiyaasi karaa maanta wax uun aan ka naxo ama geeri qof aan ka naxo oo gobolka ka shaqeeya waa isoo gaari doontaa kolleyba waa hubaa maanta in qof aan jecelahay oon ka naxaya maanta inay ku dhimato meeshaas oon aqaano waa qasab waay waayo 700% dadka meesha ka shaqeeya saaxiibo iyo qaraabo iyo ehel iyo dadaan macriifan nahay dadaan ceesho milax nahay keliya waa wax meesha jooga waana xarunta keliya ee 10,000 oo shaqaale ah ay ka shaqeyso marka
لبكاسا دعي إلهي وحنبرينا إن متقالنا إلهي أمد ويسر إن إلهي أمد ويسر أين إلهي كبرينا كاسوا قضب محان ليه كرنا مركة محايتها وجيدة الله ويا قبلك محاسو كسوا بيغي ما أنت أحدا إن قبلك الله ويا الله